kusoo dhawaada daxiix films filmkeenu maanta waxa uu ka hadlayaa in shaqadiisu ay tahay qaadista dadka isagoo shaqo maalmeedkiisa wataa iyo sikadiisa waxa loogu soo eedeynayaa aftuub aanu geysan si uu markaa u cadeeyo dambiga aantiisa waa inuu ogaado cid ka dambaysay aftuubka laakiin waxa uu ogaanayaa in sheeko weyn ka dambayso aanay ahayn kaliya aftuub haye maxaa sugeysa koobkaaga shaaha masharax ku soo qaado si aanu sheekada u ogaano السلام عليكم أخياري فيلم كنو حوكو بلامي فرانكو ميل تاغن وقف سوغي مسا وحاو إيمان سيقابر إعاوي أي كودا حيسا غاريق أيغا حمادي فرانكو حوكو ورن يوحبا كوقابان ما أي غاباري إيماشي سيقاتك مركاو إسراء تاقاد داكاد اللعو مسبا سكولا دا أي كوقابان إيسا وحكو ورن إيسا كسود دا غاريقا مركاو وحا إيمان يرق لو لسعو دي غابر دا وانا أولا يابي يندادو أمس أي كورن سوحبة كامي جلنا رجع قارق أي كوريان مسمى با إستار ما يصاب توه هو لوجريس فرانكو وديدي يوم لوجا وكفر مسح كورن يستيار ولو جراعي سمة ديدي أن لوجا كفرته وح كورن يا وحي رسوق سود كان ما تعيان سويب شيء ذكى بسود كايا ومال سارنا دمن تود نوا وجراعي ويلبا مد مد كدي بينا تيرة يا وتجي وح كورن يهنس تجنان رود هو يا بوت kadib waxa uu tagay meesha uu socday Frank wiil yar ayaa ka soo qaaday meesha kadib xaafadu geeynaya waayo wiilka yar waxa dhalay wasiirka arrimaha gudaha Frank iyo wiilka yarna aad ayay saaxiib yihiin Jack aad ayuu jecel yahay Frank kadib waxa uu geeynayaa aqalkoodii marka ragga guriga ilaalinaya waxa uu sheegay inaan cidna la socon oo ay amni tahay meesha kadib gudaha ayuu galay marka uu aqalka hor istaago waxa uu arkayaa ka yar waalidkii oo istagaalaya kadib wiilka yar ayaa uu ka fogeynayaa si aan u arkin waalidkii oo istagaalaya oo aan raad ugu yeelan hooyadii ayaa arkay sidii wiilkeedii ay u imanaysaa Frankna way uga mahadcelinaysaa waayo waxa uu ilaalinayaa inaanu arag iyagu isleenaya waalidintiisu kadib waxay u sheegaysaa in ninkeeda iyada ay markasta dagaalamaan inta uu wasiirka noqday aanu sidii hore u jeclayn waligiina isma bedelay ay ku oranaysaa Frank waxa uu ku dhahay shaqo kasta way adagtay waxa tahay hooyo fiican waayo Jack si fiican ayaa u tarbiyadeysay weena ku farxaysaa waxayna ka dabanaysaa Frank in wiilkeeda Britole dhaqtarka u geeyo aya waxa soo dhaw maalinkii dhalashadiisa Frank waa uu yeelayaa inuu qaado wuxuuna u sheegayaa inuu qaadayo 9ka subaxnimo mise qof kale ayaa dhageysanaya hadalkooda oo qof kale ayaa u sheegaya inuu Frank bari qaadayo wiilka waliba saacad markay tahay 9ka subaxnimo waxaan u tagnaa Gianni mujrimka weyn ee dilaaga ah ragis waxay u sheegay in wiilka yar bari la qaadayo oo dhaqtarka uu tagayo laakiin waxa wada Frank oo kaliya waxa uu oranayaa sidaas ayaa fiican waxayna diyaarinayaan feeriska ay ku mudayaan wiilka tirayaa uu ku tuuray si uu hawsha u qabto dawadiina qalkiisa ayaa uu ku qarinayaa kadib Frank oo dalbanaya cuntada ayaynu arkayna waxa soo garaacaya albaabka gabadhii wasiirka waa cabsan aad ayuu cabsantiisa aanay wax khalada u sameyn Frank waa isaga fogaanaya dib uu ka xaynaya gaadhigeeda ayuu nasaaraya waayo waxa sameynaysa waa khalada ayuu ku oranayaa wax walbana way ka raali gelinaysaa kadib gaadhiga ayay raacaysaa aqalkeeda ayayna aadaysaa maalinkii labaad waxaan arkayna Dimitri iyo xartii ka yar loo soo diray inay maadeen dhaqtarka dhinaca kale Jack iyo Frank way soo socdeen kadib raggii ayaa soo gelaya dhaqtarkii waxayna ka dalbanayaan gabadhii meesha uu dhaktarku fadhiyo se waxay weydiinaysaa sida ayad u xanuunsanaysaa mise waa ay dilaysaa gabadhii dhaktarkiina waa soo baxaya isagiina waa ay ku daraysaa Gianni waxay u sheegaysaa inay bilaabeen hawsha oo dhaqtarkii ay qabsadeen kadib waxa imanaya Frank iyo wiilkii wayna soo socdaan raggii waxay qarinayaan dadkii ay dileen kadib markay meesha imaadaan gabadhii ayaa qaabilaysa waxayna u sheegaysaa inuu dhaktarkii xanuunsaday maanta uu dhaqtar kalena joogo Jack waxa uu oranayaa ma tihid gabadhii meesha joogi jirtay waxayna ku oranaysaa gabadha saaxiibadeeda cusub ayaan ahay Frank waa u yar shakiya dhaktarka ayaa soo baxay mise waa Dimitri oo iska dhigaya kadib Frank waxa soo wacaya saaxiibkii oo uu ka soo qaadi lahaa madaarka waxa uuna u sheegayaa inuu iman waayay saaxiibkiina yahay taliye ciidan Frank waxa uu arkayaa nin kale oo galaya qolka Jack mise waxa uu arkayaa Frank dhig albaabka hoostiisa ka soo baxaya kadib waxa uu tagayaa qolka Jack wuxuuna ku oranayaa waxbaha siinin Jack kada Dimitri waa uu diidayaa kadib Frank waa uu la dagaalamayaa Jack ayuu meel ka saarayaa isaguna waxa uu garaacaya labadii nin mise marka uu soo baxa Lula arkaysa oo diyaarsan waxayna ku bilaabaysaa xabado Frank albaabka dabadiisa ayuu kaga gabanayaa kadib waxa uu gelayaa qolka kaydka waxa uu ka helayaa bahashii oksijiinta waa uu ku soo tuuraya iyadiina waxa ku dhufan saxaabadii mise meesha qarax weyn ayaa ka dhacayaba kadib Jack ayaa uu qaadayaa meeshana way ka baxayaan Luli waxay dilaysaa saaxiibkeed iyadoo moodaysa Frank Dimitri waa uu baqayaa ninkii kale dibadda jooga ayaa uu ku oranayaa bambada ku xidh gaadhiga hoostiisa kadib waa uu baxsanayaa Luli waxa uu sheegaysaa in balaa ee uu fashilmay ay plan B sameeyeen guriga Jack waxa lagu diyaariyaa xafladdii dhalashadiisa kadib Frank guriga ayaa uu soo gaadhaya marka albaabka laga furo Gianni ayaa soo wacay wuxuuna u sheegay in bamba uu ku xidhay gaadhiga oo hadduu ugu iman waayo saac gudihii isaga iyo Jack ba ay dhimanayaan weliba Lula ayaa ku soo raacaysa ayuu ku oranayaa Frank qasabay ku noqotay inuu raaco kadib waxaa arkaysa Jack hooyadii askarta ayaa meesha imanaysa waxayna u sheegay inuu Frank aftuutay Jack kadib Frank waxa uu wada baabi'inaya dhammaan baabuurtii booliska
waxuu gaaray meeshii uu la wuxuuna xagaas kula kumay Chiani iyo ciidankiisa kadib Chiani waxuu qaadanayay Jack wuxuuna wacay aabihi wuxuuna koodanayay shil milyan yenan ka waayay bir hadii kale ilmahaaga uu maqan kadib dood dheer waa uu ka yeelay wasiirku inuu lacagtaas iyo sidoo kale Chiani wuxuu koodanayay Frank nin gaariga aad u yaqaan ayaa tahay inagu soo bir wax kasto jaceshahayna waanu ku siineyna Frank wuxuu koodanayay marabaad arin aad la shaqeeyay amaan siya haddii maanta isidaysan way idin dilaya dhamaantii laakiin waxa uu arkay bambada ku xiran gaariga kow sida uga soo baxa waxa uu sameeyay bambada shaga furaya si ajiib ah luuli way qarxinaysa markuu yara fogaado kadib waxa soo wacay wasiirka meesha ay joogan ayaa uu sheegay meesha ayuu imanayaa mise waa ay soo habsameen kadib waxa arkayna saaxiibkiisa oo la hadlaya wuxuuna ku oranayaa aqalkiisaga tag mise waxa imanaya meesha askartii oo waxa qabanayaan saaxiibkii waxa uu la hadlayaa xaaskii wasiirka wuxuuna u sheegay wax kasto oo dhacay iyo si walba ay ugu dhaceen wuxuuna u sheegay in bamba gaariga loogu xiray iyo cidda aftuubtay wiilkeeda in la yiraahdo Chiani uuna uga ballan qaadayay inuu wiilkeeda u soo celinayo dhinaca kale saaxiibkii ayaynu arkayna oo baaritaan lagu wado waxayna weydiinayaan maxaa beenta u sheegtay oo tiri shaqaalaha adoo ciidan ah oo weydiinaya ilaa intee Frank saaxiib ahaydeen waxa uu sheegay inaanay saaxiib ahayn waa uu la yaabay dambi baarihii haddaa aqalkiisa maxaa ku geeyay ayaa uu ku odhanayay waxa uu ku dhahayaa cuntada ayaan si fiican u aqaanaa waa uu xiijinayaa askarta dhinaca kale Frank waxa uu tegayaa meeshii dhakhtarka ay isku leynayeen si uu inuu cadeyn uga helo waxa uu arkayaa irbadii ay rabeen inay ku madaan Jack kamaradana waxa uu ka helayaa sawiradii Dimitri iyo gabadhii la socotayba si isagoo haya irbadii ayay iskartu xabad ku furaysa kadib xaggaas ayaa irbadii kaga lumaysa oo ku waayay mid kalena waa uu qaadanayaa meeshana waa uu isaga tagayaa wasiirkiina waxa uu qaadayaa lacagta wuxuuna geynayaa meeshii loogu talagalay dhanka kale saaxiibkii oo askarta cunto u sameynayay waxaa soo wacaya Frank oo isaga dhigaya sidii hooyadii ay tahay si aanay uga shakiyin askartu wuxuuna koodanayaa sawir ayaan ku soo diriyay kadib waxa uu soo diriyay sawiradii Dimitri Ibar ayaa uu koodanayaa qofkaas kadib waxa uu sheegayaa inuu yahay nin waalan oo doktor farsiyada sameeya ah wuxuuna siinayaa ciwaanka gurigiisa Frank waa uu tagayaa aqalka laakiin waxa uu arkayaa ninkii waana uu baxsanayaa intaanu qaban Frank way is eriyanayaan Frank kama hadhayo waa uu eriyanayaa marka dambe waa uu gaadhayaa marka uu qabto waxa uu ku mudayaa irbad waxaana ku jirta biyo laakiin been ayaa uu sheegayaa fayraska ayaan kugu mudayay ku odhanay wuuna weydiinayaa meesha uu joogo Jack lama hadlayo waana uu baxsanayaa Frankna waa uu iska sii deynayaa waayo waxa uu rabaa inuu ogaado meesha ay joogaan oo uu daba galo Dimitri kale booliskii iyo wasiirkii oo sugayay cidda soo doonaysa lacagta ayaa xaaskii wasiirka ayaa xanaaqaysa waxa oranaysa midka waxba qabanaya buuqay siraadana sheekii soo sheegaya gaari beerta geelay inuu wiilkeedu ku jiro waliba gaariga ay bamba ku xiran tahay tin hooyadii way diidaysa wiilkeyga aanan soo badbaadinay ay oranaysa kadib albaabka ayaa furaysa Chiani kamarta ayaa uu ka daawanaya wax kasta waaye kaarta kale ayuu digayaa waanu faraxsan yahay Frank waxa uu daba socdaa Dimitri wuxuuna imanayaa meel u eeg dhakhtar haddana dadka lagu dilayo oo fayras lagu muday ninkii saaxiibkii ayaa uu ka dalbanayaa inuu fayraska dawadiisa siiyo waaye Frank ayaa ku muday saaxiibkii cid ma joogto doktorkiina waa uu maqan yahay ku dhahay waanu diidayaa kadib doktorkii ayuu u raadinayaa saaxiibkiina waa uu dilayaa doktorka inta uu ku jeeday Frank ayaa dhabarka kaga imanaya oo garaacaya Dimitri doktorka wax walba ayaa uu sheegayaa Jack in lagu muday fayras oo qof kasto taabta ama u dhawaadan uu ka qaadayo wuxuuna u sheegay ninka gister weyn ah oo Chiani la yiraahdo inuu ka dambeeyo waxaan oo dhan Jack u jeedadiisu ma aha inuu aftuuto ee wuxuu rabaa inuu Jack iyo aabihiisa dhammaan dadka fayraska uu ku dhacaba marka waxa uu ku oranayaa dawada EDP laakiin daaqada ayaa uu ka tuuraya labadii dawaba Frank waa uu ka deba boodaya labada dawo mid ka mid ayaa uu gaaraya dharka ayaa iska bedelaya guriga wasiirkuna wiilka yar waxa ku dhacay way garan waayeen dhakhtarkuna waxa uu sheegay inuu xumaaday hayso kaliya mana fahansana oo isma laha fayras ayaa lagu muday dib u sirku xagga iyo shirkiisa ayuu aadayaa Frank ayaa imanaya aqalka askartuna ma oga wax walba waa uu sheegay Jack fayras ayaa lagu muday si uu qaadsiyo aabihiina bandhiga shirka marka uu tago si isaguna uu sii qaadsiyo madaxda kadib Jack ayaa uu ku muday dawadii wuxuuna u sheegay inuu raadinayo dawada inta kale si uu u daweeyo dadka inta qaada fayraskan askarta ogaanaysa inuu aqalka soo galay Frank waxayna soo oranayaan qabta waanu ka adkaanayaa dhammaantood kadib wasiirkii oo xanuunkii qaba ayaa soo oranaya bandhigii tag markuu soo tago waxa la soo hadlaysaa xaaskiisa shakhadka ayaa ka go'aya haddana waxaynu arkaynaa Frank oo saaxiibkii wacaya wuxuuna ka oranayaa nin Chiani la yiraa ii raadi waxa uu sheegayaa inuu dilaa weyn yahay lacag haddii la siiyana wax walba uu sameynayo waxa uuna u sheegayaa xagga uu ka degay magaalada ee looga shakisan yahay askarti waxay ogaanayaan inuu saaxiibkii tuuganimo kula shaqeeyo Frank wayna qabanayaan gabadhiina xanuunkii ayaa ku dhacay sidoo kale wasiirkii iyo dhammaan dadkii kaaga dhawaayo dhan gurigii Chiani waxaan arkaynaa isagoo wixii daawo oo dhan isku muday oo raba inaanay cunna
هلين داودا كدب جياني وحاو أركيا فرانك وصوصو عدا ركي سيايو دريا مسوا وكبحسان يوقل كيايوكا سوق اليابا كدب يسوغو اللا تقالا ياي رك بادانو إيمانيا ركي ودانا مدميد ايا وقراعيا دمان تودوا وليني كدب وحا باسكولاتكو قباني جياني وحا انا ربا انو كلم بيه كلابتو فرانك وحا ويدين يا سببتو وسيدا وسمي وحنا وشيقي انو وشاقي كليا دادك العقدة سيو او اي ربين اني تشاك ابيه ديلان وايو قناعسيق مخادراتك اي كوهر تاقنا ديب لولا صوبة حيستيسي ايو ديشا فرانك تياني وايو تيقيا ديارد ديسا ياو راعي ربا لولا ايا فرانك اذا ياو دقالاميان مركة دنبا فرانك ايا سحون وخارج شنية وحا وو دقاقيا دنكا ايا مداركا انتاني ديارد وكعين وحا وقاريا ديارد دي وحنا ديليا بيلوت كميد كميدا marka uu ciyaano u tago ciyaano waxa uu ku oranayaa hadaad rabtid dawada aanay gabigeediba sida falaanbada u qaatay hadaad diishana ma helaysid ay dawada oo dhandhigayga ayaa ku jirta frank waxa uu ku oranayaa adoo xabdiyo dhiga ka imanaya hadana ku qabanaya waxa ay isku leenayaan diyaaradda dhexdeeda ciyaani ninkii boilotka ayaa u dilaya diyaaraddu badaa ayay ku dhacaysa frankna waa u badbaadinaya ciyaani kadib askartaa soo gaarsan meesha wayna qaadayaan waqti kadib Jack iyo waalidku aad u faraxsan waxaan arkaynaa Frank oo isla u tag wuxuu arkayaa farxadooda ka qasinaya oo sooranaya waanu ka tagiye xibkii ayaa uu soo laabanaya madarkana ayaa uu geenaya waxa uu uga mahad celinaya fasax uu soo qaatay hadana la xiray hal maalin kaga raaxaysan waa ismaac salaaminayaan Frankna gaadhigiisa ayaa uu raacaya waana la soo wacayaa nin kale ayaa ku oranaya adeer macaan hawl ayaan ku haya hawl degdeg ah weena dhameysa hawsha oo ogolaanaya akhyaaray filmkeenu qayb labaad ayaa uu leeyahay halkaas ayaan maanta inaga eegay waxa rajaynayaa inaad ka hesheen fadlan ha iloobin like iyo subscribe taa waxa idin leeyahay nabadeey.